دقال كان يقول لك شنو هذيك حسن الخوارج تاع ان حبط يا فكر يا دقاله انت ما لو دقاله او دلك او كسو نول دولنمدي سي دنمدي او لها يا مقام كيو عالم كيو جيري يا سوالي دخلد و هو كاها انت و حما انت وصاحبك علي كهل يقول لاوي غاريك حمر لا راو انه الا ما تبان صوني هذو ما تبان غارن اول بو صون جيري و واه ما انت قف ولي بو كفان كريو ان امنه نو عسل هلو او سومالي بل دولك ايتماد هذا عركه مسارنا شلبا هيد انت واوين اي غرانيسو بسس بريما يسونتي اتيرسل ليراد انت مغالده مقدسه لا راو كسمايره وحا لو سكون جيره 5 ساعات هرغيسنا حبين يا مالي با لو سكون جيره واد غران كرتا ماركا ودانكو واخ ديارا ليرا لما اقوني ميل هي ديارا متي جيرين اسبوعي مالنتي جيرين باور كيره قاداتها حبين يا مالي ميشا دون سوماليات كو غاري جيرت وحانو خيسينا inaan dhulka nagi lu ku socono ugaadhanadi aragno quruxdi beeraha naga si maro naarajinka wadooyinka ka gadano wabiga hareerihiisa aan si fiirino waxa dhulka iyagu u yahay macnihiisa inaan dib ugu noqono masalixda ee aragno taa marka inaan dagaalkaas galay waa sheyga ugu muhiimsan wajiga koobaadna natiijada laga gaaray waxa kaaga filan in maanta ugooyiga magaalada muqdisho kulliga la isu furay ilaa buntilan lagu socon karay waxaan suuynaa waa wajiga labaad inaan qaadano oo ay noqoto wixii hadana muqdisho koonfur kaxiga iyadana inaan sufurno baabuurtuna ay socoto dalkan aan qawaarijta ka horayno intaas haday dhamaatana Soomaaliya marxalada badan bay ka gudbi doontaa taariikhdi ay shalay lahayd bayna u soo noqon doonta in deyn la cafiyo oo deynta ma aha in laga cafiyo deynta horta leenaga cafiyeeyay waa mid taraakubtay oo dul saaran oo maamul wax ku sii fuulayaan baa inaan intaan deynta laga cafiyo ka baxna barnaamijkaas deyn kale aanan qaadanin oo aan mushaar ku bixinin aan mashaariic iyo warshadaheenni iyo wadooyinkeenni aan ka shaqaysanay taasaa muhiimno shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 400 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha